hogaamin hayo safiirka talyaaniga WFP iyo kambani ka socda Alpha Logistic ayaga oo soo booqday iyo madaxweynaha Jubaland ee dowlad-goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam taasoo booqasho noogu imaaday degada Kismaayo taasoo la fulinayo mashruuc muddo dheer soo socday oo ku saabsan marka meeshan ku jira degada kaasoo muddadii 5 sano uu socday alxamdulillaah maanta waxaan filaynaa waxa lagu guuleystay kontraadii in la kala saxiixdo taasoo ay hoggaaminayso WFP iyo kambaniga soo saxiixday oo ah Alpha Logistic waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga oo naga saaciday oo fanka bixiyay donoriskaas deeqda bixiyay in sha allahu tacaala mashruucaasina kolley waa la sharaxay waxay kusoo dhammaan doonaa 72 cisho ama 2-12 cisho sidaa darteed in sha allahu markaan ku guuleysanana iyo bixitaankeedana waan ka wada hadlaynaa We are here to for a double goal. We first of all we paid visit to the airports and we attended the ceremony for the handover of the renovated structure terminal airport to the Jubaland authorities. It was made thanks to the financial contribution by the Italian government and implemented by the UNIDO. And we had the second part of our ceremony today by assisting and also watching the signature of the contract between the World Food Program and Alpha Logistics, a private company who's been in charge of removing the Soviet wreck from the seaport basin and to restore the full operational efficiency of the one of the most important seaports of all Somalia. Waxa aad sharaf weyn loogu waa maanta in ay nagala soo qayb galeen halkan oo laba arrimood ahayd safiirka Talyaaniga iyo wafdi ka socda dowladda Talyaaniga WFP iyo Alpha Logistics iyo maamulka Jubbaland-ba iyadoo muhiimadda safarku ay ahayd in laga bixiyo markab ah maraakiibta dagaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay lahayd oo muddo dheer ku jiray maantana aan is leeyahay waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Talyaaniga inay maanta bixiso oo arrintaas iyada ay wax ka qabato waxaa kaloo safiirka ka wada hadalay xaaladda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso arrimaha Jubbaland iyo amniga iyo doorashooyinka iyo guud ahaana waxaanu ku ahayn iska aragti aad baanan ugu mahadcelinayaa dowladda Talyaaniga oo aan is leeyahay si dhow inay shacabka Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda iyo waxa taabanaya ay ugala shaqaynayso marka heshiiskaas oo hadda sida noo sheegeena muddo yar dhici doona iyaga caddayn doone ee hay-adda la wareegta ee bixinaysa in hawshaas ay qaadan doonto waqti dhow haddii ilaahay raac dhammaystirkeeda waan u mahadcelinayaa mar labaad ambaasadarka iyo waftigiisa iyo dowladda Talyaanigaba arrimo badan oo Soomaaliya maanta xaaladda ay marayso oo wax badan ka hadalayna waxaan filayaa inaan iska qancinna isku aragtina aanu ka ahayn aad baad u mahadsantihiin.